qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Karin ee buuraleyda dalxiiska ee Daalo oo ka mid ah deegaanada oo hoos yimaada gobolka Sanaaga ayaa cabasho ka muujiyay dad ay sheegeen inay deegaankaasi ka wadaan xaalufin deegaan iyo gumaad ay u geystaan dhirta kala duwan ee halkaasi ka baxda, iyagoona dhaliilo xoogan u soo jeediyay madaxda maamulka degmada iyo gobolka Sanaaga, waxayna xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda deegaanka ugu baaqeen inay si degdeg ah wax uga qabato cabashadooda. Waa kuwan odayaasha iyo waayeelka deegaankaasi oo arrimahaasi ka hadlaya. Ismaaciil waxaan joogaa tuulada Karin ee u dhaxaysa labada buurood ee Daalo iyo Suruud. Waxaanu ka cabanaynaa annagoo ka hadlayna afka deegaanka, waxaan ka cabanaynaa buurta Daalo iyo Suruud iyo tabcan intaba xaaluf baa ku soo socda. Wadanka anigu waxaan u garaatay, waxaan soo gaaray Ingiriiskii iyo saddex dowladood oo ka kacay koonfur, afarka Soomaaliland ka dhashay sideedaa dowladood waxay isku raacsanaayeen buur madow in la ilaaliyo, buur madow inaan dhirta laga jarin. Buur madow waa tabca Suruud Daalo. Iminka sida socota waxay ku sii socdaan. Waxaanu arki jiray dhul soolalkaas oo soolgariya soolka Abduciid Galoodo ma in markii hore dhir miiraa, iminkana sida halka aanu taagannaya waxaa sidii oo kale ku soo socota, oo sidii oo kale iyo si ka daranba waxaa ku soo socda buuraleyda buur madow, weliba khaasan dalxiiska buurta dalxiiska Daala Carab wadoodii iminka lagu tabcay. Marka dhinacyadeedii la garaaco, dhirtii daadka celin jirtay, saaqiyadii daadka biyaha ka celin jirtay baa buuxsantay, dabadeedna wadadii lagu tabcay ayaa daadkii qaadaya. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay xaalufka buuraleyda ku soo socda siiba Daalo, Suruud, tabca saddexda buurood inay wax ka qabato. Dalkao dhan inagoole wax ka qabo, laakiin meeshaasi weligeedba may dalka kama dhicna, day gumaysi aaday oo day xukuma ama mid Soomaaliland ahayd ama mid kiwi Soomaaliya la odhan jiray. Intaas waxay isku raacsanaayeen geedka in la ilaaliyo oo geedweynka la ilaaliyo. Geedweynkii xaaluf baa ku sii socda, waa sii dabar go'aya xaalufiya dadka deegaankaaba dowladdu tilaahdaa. Anagu haddaba ma xaalufino. Markii xitaa burburkii dadweynaha salaadiin hadday tahay dadka caadiga culimo hadday tahay intiiba waa ilaalin jirtay. Intii xukunku adkaaday ee haddii ay badan u istaagay ee hirgalay ee shaqeeyey, intii hore sidan dhulku mu ahayn. Sanadahan dambe waxaana xaalufiyey dad xagga ka imanaya magaalada oo dowladdu warqado soo siiso oo qaar ma askarta yihiin. Markaa waxaanu codsanaynaa markasta waxaanu codsanaynaa arrintan wax laga qabto. Dhulku wuxuu lahaa seero badan, seerahaas waxaa lahayd cirgaabaa lahayd yani ilaa togwo jaale seeraynu lahayn haddana Soomaaliland nahay. Intii kale waa la googoostay, waxaa loo googoostay geedaha ka bixi jiray cawskii dad baa googoostay. Halkan waa geed weyn, roobkaa laga galaa, abaartaa laga galaa, colaadaa laga galaa, waa meel muhiima. Arrintaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa, arrintaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaa naga joojiso, dalka u naxdo, dadkan xaalufinaya ka joojiso. Aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa xaalufintii baneyd oo ku soo badanaysa buurta Daalo iyo Suruud iyo Tabca. Iminka waxaan hoos taaganahay gaari sida xaabo iyo dayub iyo intaasoo jeer aanu ka hadalay hadalkayga waxba lagama soo qaadin. Waa markii ugu dambeysay ee aanu ka hadalno ishaafad. Waxaanu leenahay haddii aan xaalufka faraha badan ee xoogga ay lagu soo qaaday, haddii aan laga qaban, haddii aanu dadkii u dhashay deegaankan, waxaanu ka dhigan doonaa beero, waanu qaybin doonaa, waanu ka dhigaynaa beero, waxaanu fariin u diraynaa ciddii kasta ee degaana ama dadweyne ka damqanaysa ama ha joogan Imaaraadka ama ha joogan Yurub ama ha joogan Afrika, waan soo gaaro kaala idina qabsada baloodhadiin. Waxaanu ka dhigan doonaa baloodho mar haddii ay dowladda waxba ka qaban weyday. Iminka cid waliba se u ilaashato afarteeda mitir iyo geedadka ku yaala, waxaanu leenahay soo gaara. Anagu saasaa u leenahay, dowladdeedu horaan ugu sheegna waxba ka qaban weyday. Maanti dowladduna dee qaybteeda qaadato, waayo waqtii seeri cargaabo sida uu ku dambeeyey, kii yufle nooc uu ku dambeeyey, kii ceelafay nooc uu ku dambeeyey, soolgariya nooc ay ku dambeysay, kii burcod nooc uu ku dambeeyey. Maanta waxa kaliya oo hadhaysan kii dalxiiska maanta loo soo dhigtay. Leena dowladdu inteeda iyadu ha ka guratay horey uga dhamaysatee oo 420 naan ay ka siisatay dadweyne ka siisatay. Annagu marka intan hadhay waanu celin doonaa, cidaanu xugo ogol lahayn ma jirto. Waxaanu u gudbinaynaa oo kaliya oo noogu hadho markii saddexaada wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaanu leenahay si degdeg noo soo gaadh oo nala arag xaalufka ku dhacay buurta. Haddii aanu been sheegayno kaala indhahaaga ku arag, iminkana waad aragtaa.
inaanu hoos joogno saddex gaari baa ku soo jira haddii kii saddexaad wuxuu joogaa baqla jabis kii afraadna wuxuu taagan yahay madarmoge kii shanaadna rugay buu taagan yahay cid waliba waa ogta dadkoo dhan waa ogyahay waa gaarigii shanaad ee haddeer halka jooga ee maanta keliya ka baxa waaba soo qaadatay markii aanu sheegnay waxba laga qaba waayey ee layidhi waa been waa soo qaateen baabuurti yar yar iyo waaweyn qoyaan iyo qallayl sibaa loo wadaysay waxaanu leenahay waaryaha muslim baanu leenahay hayay baanu taagannaaway arkaan kuwa kale ku soo jirana way ogyihiin waxaanu leenahay waarde wax naga qabta oo naga qaada waxaad naga qaadta haddaana dad wax naga qaadalayn dee degaanku iyaga tashalaya ama beer haga dhigteen ama seeraba haga dhigteen marka ayagaa ku tashan ama ciidan culiya ha u samaysteen oo gaar ah oo ciidan beeleed ha u samaysteen de marka ciidanku waa deegaanku u tashalayaa gaariga dambe ee ku qabanno aan ku qabannana waa ku gubeynaa dee waxaanu leenahay marka wasaaradda arrimaha ee wasaaradda deegaanka mashkuul xaaji ismaaciil bandare waxaanu leenahay si degdeg arrinta u soo farageli oo noo soo gaadh oo si degdeg aan warkaaga helo saaqeed waa la soo dhigay xaraar bay noqonaysaa maldhi waa la waaya wala wadan laakiin waa markana xaraarta cad bay noqonaysaa ya tacabkiina waa ka kacyo koora u taag annaga yaga lagaftigayga deegaanka in laftiga waxay tacab baa naga jira xoog baa naga jira caqli baa naga jira feker baa naga jira ilaalin baa naga jirta wax fara badan baa naga jira waanu u daqmanaynaa dalkaanu u daqmanaynaa waxaanu leenahay wasaaraddu hana soo gaadhay si degdeg hana soo gaadhay ka bacdina cabasho keeni mayno saxaafad baanu qabanay saxaafadda waxaanu qabanay wasaaradda dhirta iyo daaqa maamulka jira haddii ebedoke waxaanu ku nihi taas wax ka qabta waxay nagu yidhaahdeen waa been ninka meesha joogayna maher wuxuu yihi waa been waa arkaysa nin walba waa arkaya waa daawanayay caawana arag waxa la yidhi arag waxa la yidhi maqal indhaa dhaabo waa kuwa waata aan hoos taaganahay aalin hortiisa biyo loogu baxa baa la yidhi annagu ta dambe degaankii meesha ku dhashay baanu nahay ilaahka awuuka awuu baanu joognay dalka waanu ilaashanaynay dabeetana waa naga hadlayeen maanta ka bacdi haddii aana qaylodhaantii hore aan dirana waa ogeyday been buu uga dambaysiiyey ta maanta waa aragtaan hadduu beenka dambe ay nagu soo baxdo oo wax laga qaban waayo baabuurta kusidana waa ku gubaynaa degaanka iyagana waa googoosanaynaa annagaana ilaashanayna ciidan madarmoge ilaa iyo baqla jabis caawa baabuurta tarajaba kusida waana noo aamiran ni walba loo ogyahay wax laga qaban waayo fariinta caawa mid dambe ma soo dirayno degaankana waxa ku socota dee xaalufin waa taa dhirtiisi waddadii la sameeyey dhirtii hareeraha kaga tiilay markii la baneeyey xagaafkii daadkiibaa gooyey cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka c b a magaalada ceergaab